wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Cali Mareexaan oo magaalada Gabiil ee caawa Jimcaha kaga qayb galay munaasabad lagaga hadlayay adeegsiga diblomaasiyadda bulshada ayaa sheegay in Soomaaliland ay aqoonsigeeda ku heli karto inay hesho maalgashiga caalamiga ah. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay maalgashiga dhekada barbara ee DP World. Kulliba marka ictiraaf la doonayo hadalka ku jira wuxuu xaqiiqsi soo hubayaa inta la doonayo in la ictiraafo. Niyadna laguma helo, kulwil laguma helo, mutual interest baa lagu helaa. Marka ictiraafku dal ku doonaya waa intaa cid ku caashaqaysa ma jirto, cid ku odhanaysa walaal waa nimo wanaagsan oo horay lahay hadda ictiraafna ma jirto. Markay masaalada isdhaafto ayaa dee qofkii dadka ka hadla ku imanayaa ilaa ictiraaf la gaadhiso. Marka waxa ugu muhiimsan ee aynu qaban karnaa waxa weeye maxaynu qaban karnaa weyn su-aasha maxaynu qaban karnaa dalkeennu goob istraatiijiyana ugu yaalla resource aan dawlada ikhtiraacina way jirtaa oo ah kiilka u sheegaya taaga resourceka ahayd. Marka halka aynu ka duulayna dhaqdhaqaaqyada u dambeeya ee ka samaysmay dowladdeedu samaysay waxaa ka mid ahaa burudii dadkeennu muddo wacyi badan baa lahayd. Laakiin markii dambe faa'iidadii la wada arkay berigii dhaweyd inoo jeedin kadib berbera la wareejiyey buuqay si yaray oo ogeydeen oo ereyga la isticmaali jiray wuxuu ahaa dekedii baa la dhexal wareejinaya dhexal wareejis baa la isticmaali jiray. Laakiin ujeedadu waxay ahayd in dadkuna ka faa'iido tababaray aqoona laga helo dekeda tayadeeda iyo muuqaalkeeda iyo baaxadeedaba sare loogu qaado. Isla markaana dunyada kale lacag meesha gashato hanti investment foreign investment la sameeyo dalka markaa lacagta gashaday in la jeclaa buu ku eegaya Soomaaliland oo wax qof kastaa garanaya. Marka 400,000 oo 400,000,000 oo doolar baa la kala saaxday dadka qof kasta oo inaga mid yahay wuxuu doonayaa inuu details-ka ogaado imisaynu leenahay waa layna dhacay intaasaa la qaatay. Laakiin halka lagu socdo dad yar ayaa fahan karay berigaas dadkii guddiyadii maanu jireen oo ku imaaday dadkii kasoo noqonaya wasiirka awalaa ku banaa markay bilaabaysay dadka waxaan maalinba ku xeeqnay oo ku qancinaynay haddii maanta sida warbixin lagaa qabsado 5 sano kadib 7 sano kadib baad qabsanaysa. Tusaale ahaan waddanka laga sacuudiga xilligii shidaalka laga helay oo 8 sano ka hor meelaha ahayd ma ku dhow kimaniyad maraykanka ahaa bilaabay waxaa la sheegaa in sacuudigu ku lahaa 5% 5 sano waxbay ku dareen wax shidaal laga dhadaana ma jira saxaraha sayado shidaal baa laga helayaa dunida loo dhoofinaya dee wadada laga helay nimankii meesha joogay malik cabdicasiis heshiisay la galeen 8-kii 100-kiiba 100 waxaa laga sacuudiga kimaniga imka aramka la yidhaahda ee waa kimaniyada dunka ugu waaweyn ugana dhaqaalaha badan 100-kiiba boosay marka heshiiskii loo bedelay. Laakiin boshadu wuxuu lahaa mentality ganacsi bay lahayn carabtu kasoo jeeday 100,000 kumanaan sannadood marka wuxuu sababaa dadku kaga hanti la gelinaya marka adigu baa waay marka taasaa keentay inay wax badan horaan dadkuna uu ismaqliyo wixii la yidhaahdo waa la maqli talada majabigeeduba talada waa ismaqalka ninkastoo tala qabeen iyo qof kastoo tala qabeen haduu taliyo la maqlana dhe waa shaqeynis haddii asaraar laga hor keenana ee talada way xumaanaysa. Marka taas waa lagu najaxay inta ay DP World iyo dowladda Imaaraadku fagaareysha adduunka inooga tartayna waa wada garanaysaa berberena imika hadda waa iska soo dhaafay DP World waxaa imika looda free sokio imika dhismihii ballaarhay ku socda waxaa kaloo la socday ligadii airportkii airportkaasna wuxuu keenay inuu muhiimadii uu lahaa soo celiyo oo dowlado badan yimaadaan waxaa taa wehelisa Taiwan. Marka waa dhab cid isjeclaan mayso cidna niyad wanaag wax isku siin mayso waxaad haystay inaad iibiso inaad Facebooka dalkaaga u furto in dadku dad soo dhaweyn badan noqdaan dunida soo dhaweeya ayaa runtii dow wax lagu helayaa mutual interest. Caqabadaha ugu waaweyn ee la haysto waxaa ka mid ah warbixinta waxaa ku jirtay reaching hadalada dee khilaafka abuuraya ama eedaynta ama adigu keligaa isfahanayso inaan dee hadii jeer aan waxba ka taray. Laakiin waa dhab
laakiin nag duruuf yaro kale ugu jirto gobolkana soomaaliya la yidhaahdo ama inaga laabaado si isuga silsiladaysana marka mar kasta inaynu horma lihin iyo waanu ka wanaagsannahay waayo duruufteenu waa gaar waa lagama maarmaan dunidana dadka kale ee waa public diplomasiga inaad biniaadamka kala qanacsaa waatay ku guulaysatay koonfurta suudaan. Kuyruhu Ibrahim, Television CBA.